halkani waa BBC oo London idinkaga imaaneysa aan ka dhageysanaysaan mowjadaha gaagaaban kuwa FM-ka barta internetka ee bbcsomali.com iyo waliba mobile-ka oo gacanta lagu qaato aa toos inooga dhageysanaysaan sidoo kalena waxa aad naga daawanaysaan barta Facebook-ga. jimco wanaagsan sida aad u dhanteen akhyaarta hawada inagala xiriirtay waa 22-ka bisha juun sanadka 2018 qodobada wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn qaramada midoobay oo ku eedeysay dowladda Venezuela inay ku kacday xasuuq ay u geysanayso shacabkeeda xukuumadda Ethiopia oo si rasmi ah ugu soo celisay adeegii internetka bogagga internetka islamarkaasna xayiraadii ka qaaday idaacado iyo telefishinno barnaamijka dooda jimcaha ee waxay ila tahay inaan galabta waxaan ku soo qaadan doonaa safarkii ra'iisul wasaaraha Ethiopia uu ku tagay magaalada Muqdisho kulamadii iyo isafgaradkii uu la gaaray madaxweynaha Soomaaliya oo ay ka mid tahay xaqiiqatan dakad cid la siiyey malaha dakaduhuna Soomaaliya ku yaalaan waxay u baahan yihiin dhaqaale lagu horumariyo oo lagu dhiso iyo u baahan yihiin dhaqaalahaas la gelinayana saan sheegay Soomaaliyana malaha Ethiopiana malaha waxay ka imaan karaan meel walba qaar ka mid ah dhageystayaasha BBC-dana fikirkooda ayay barnaamijka ku soo dhiibteen xaqiiqatan ma aha hadalka ah in Ethiopia wadankeena qaadanayso laakiin waa hadal ay rabaan siyaasiyiinta mucaaradka inay dadka dowladda ku soo jeediyaan mucaaradkan waxaan leeyahay xilligii mucaaradnimada lama joogo dhageystahanna su'aashan ayuu qabaa maalintii berbere la yidhi imaaraadka ayaa la wareegaya waa kuwii cabaadii maxaa imaaraadka loogu diray in halka kada laga siiyo soomaaliya arrimahaas ayaynu barnaamijka ku rogrogi doonaa saacadda soo socota haddii alla idmo waxaa soo saaray cabdinuur sheekh maxamed aniguna waxaan ahay mawlid xaaji cabdi intaynu u gudagelin barnaamijka oo faahfaahsan aan idinku wareejiyo aadan maxamed cabdi saalimiin oo inoo haya wararka caalamka kuwooda ugu dambeeya maasanid mawlid xaaji cabdi xafiiska xuquuqda aadanaha ee jimciyadda qurumaha ka dhexaysa ay ku leedahay dalkaasi Venezuela ayaa waxa uu ku eedeeyay ciidamada ammaanka ee dalka Venezuela inay dil u geysteen boqolaal qof kuwaas oo aan waxba galabsan tallaabo ay kula dagaalamayaan dembiyada jimciyadda qurumaha ka dhexaysa waxa ay sheegtay inay hayaan xisaab la isku hallayn karo in ciidamada amnigu ay weerareen xaafadaha danyarto ay degan yihiin ee ku yaala waddankaasi isla markaasina ay dilaan ragga dhalinyarada ah intooda badan guryahoodana ay u dhacaan kadibna ay sameynayaan xaalado ay caddaymo ugu muujinayaan oo ay u ekeysiinayaan inay dembiyadu ay hoos u dhaceen iyadoo kuwii ka mas-uulka ahaana lala xisaabtamin markabku waa wax badbaadiye oo jarmalku leeyahay oo sida 204 soo galootiya ayaa waxaan markabkaasi iyo shaqaalahooda dabadeedna ay tallaabo sharci ah ay ka qaadi doonaan waxa uu ku eedeeyay hay'ad samafal oo jarmalka laga leeyahay oo ka hawlgashay biyaha Liibiya inay ka hor imaanayso qawaaniinta caalamiga ah taas oo ay kooxduna ay gaashaanka ku dhufatay hoggaamiyaha jarmalka Angela Merkel ayaa waxa ay ka digtay in aanu jiri doonin qoraal dhammaystiran oo ku saabsan soo galootiga oo ka soo bixi doona shiriiraha degdega ah ee madaxdu ay isugu imaanayaan Brussels toddobaadkan waxa ay ka sheegtay shir jiraayid oo ay ku qabatay Beirut in isdhaafsi hordhac ah uu jiri doono ka hor shir madaxeedkaasi oo si buuxda madaxdu ay ugu yeelan doonaan Brussels madaxweynaha midowga Yurub Donald Tusk oo isaguna booqanaya magaalooyinka Vienna iyo Budapest ayaa waxa uu isku dayayaa inuu isku soo dhaweeyo isfaham uu dhex dhigo midowga Yurub si ay diirada u saaraan isku soo dhaweynta farqiga u dhexeeya afayaan u hadlay dowladda Hungary oo lagu magacaabo Zoltán Kovács ayaa BBC-da u sheegay Hungary inay doonayso inay ilaaliso dhaqanka iyo dhaxalka ay leedahay oo ay ka ilaaliso soo galootiga dhaqaale doonka ah In the heart of Europe, in Central Europe, we all know a lot about multiculturalism and how to live in an international environment. Waxaan ogsoonahay marka laga hadlayo wadnaha Yurub inay jiraan dhaqamo badan iyo in lagu wada nool yahay bii'ad caalami ah. Hase ahaatee taas oo jirta ayaa haddana waxaanu arkaynaa waxa Yurub ku soo socda ee ku soo foole weliba inta badan qaybo Yurubta galbeeda oo ay soo baxayaan bulshooyin aan dhaqan ahaan isku milmi karin taasina waa xaqiiq jirta.
don't mix, and that's a fact. وسيرك ورفافينتا ساوت سودان مايكل مكوى لوثا يا وحاو شاغين مدحوين سالفاكير وكاقب قال يو ريغ عصوب وولايا لنا يو هجاميها معارض كا ريغ مشار تضبات كصوص عضا لكن وسيرك وحاو ماشا كسار اي سورة قلن مدى ان مستر مجار ودبو قبيرو الدولة دا After this agreement, we كدب هشيس كاسو إمي كدب لو نولينا يو ريغ ماشر سيدو كلا وحا وصو نغلي مدحوين كوحيغين كوباد اي اوغوه ريغي وحانو اسكو ديي انقلاب تاني واميدا ناغا نغو فلان يددكا كونفورتا سودان ونعبسي غريسي منا دوني نو مركرا إني إلاعدو تاني واميدا إليه يهين ددكا كونفورتا سودان إما هاميد ومدحوينوه كاليغي ساغو أورانا يو وحا آنو لين نهي وحا نغو فلان وانو هاينا هدي او دوني مدحويني وانو سوغا دور الشدا arintan ayaa waxay u muuqataa diidmo furan oo ku saabsan heshiiska nabadda ee dalalka igad ay horay u doonayaan inay u sii wadaan taas oo la soo jeediyay Riek Machar inuu dib ugu laabto jagadiisii hore ee ahaa madaxweyne ku xigeen jagadaas oo uu lumiyay kadib markii uu isku dayay in madaxweyne salka madaxweyne Kiiran Dehe uu inqilaabo ay isku dhaceen sanadkii 2013kii Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay muddo 30 sano ah waxa ay bilaawday inay kaloon u dhoofiso Kenya markii uu aad u yaraaday heerkii burcadbadeed ee xeebaha Soomaaliya dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya waxa uu sababay in ganacsi badan uu hirgalo hase ahaatee ganacsatada kaloonkaasi ee magaalada Kismaayo waxay sheegeen inay dhoofin karaan kaloonka oo ay u heleen qaboojiyaal ay ku shaqeeyaan warshada kaloonka ee Kismaayo waxaana loogu jecel yahay kaloonka nooca tuunada iyo taraaqada loo yaqaan sanadihii dhawaa Kenya waxa ay kordhisay kaloonka ay ka keensto dalka dibadiisa kadib markii uu batay dalabka kaloonka ee laga soo saaray xeebta harada Victoria ee Kenya ugu dambeyntiina dawladda Ethiopia ayaa waxay sheegtay inay fasaxday tiro ka badan 200 website oo ah baraha bulshada iyo telefishinka wararka baahiya oo la xiray sargaal sare oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in xurriyadda hadalku ay tahay xaq aasaasiga ah iyo in wararku si xor ah u socdaan ay tahay mid muhiim ah arintan ayaa waxay calaamad u tahay isbeddelka siyaasadeed ee adag ee ra'iisul wasaaraha dalkaasi ra'iisul wasaare Abiy Ahmed uu doonayo inuu dhaqangeliyo 10 sano ka badan mas'uuliyiinta Ethiopia ayaa si adag u xayiray helitaanka internetka waxaana la xayiray xarumo telefishin oo kuwaas loo arkayay kuwa dhaliila dawladda warkii oo intaas ku eeg dibidu ku celiya Mawlid Xaaj Cabdi Adan Maxamed Cabdi Saalimin aad iyo aad u mahadsan yahay waxa uu ina la socodsiinayay wararka BBC da ku wada ugu dambeeyay haatan u diyaar garoba barnaamijka dooda jimcaha ee waxa ay la tahay bali waraysan sida aad u dhantihiin mar kale horantii todobaadkii hore waxa booqasho aan horey loo sii shaacin ku tagay magaalada Muqdisho raisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed waxana si diiran ugu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kulan saacad qaatay oo ay xarunta madaxtooyada ku yeesheen Farmaajo iyo Abiy Ahmed kadib waxa ay si wada jir ah u soo bandhigeen warmuutiriyad ka kooban 16 qodoba oo nuxurkiisu u ahaa waxyaabihii ay ka wada hadleen oo ay isku afgarteen. Qodobadaasi waxaa ugu muhiimsanaa iskaashiga dhinaca ammaanka dhaqaalaha iyadoo si gaar ah farta loogu fiiqay in 4 dekadood oo Soomaaliya ku yaala gaar ahaan badda cas iyo badweynta Hindiya balse aan la shaacin kuwa ay yihiin lagu samayn doono maalgashi ayna ka faa'iideysan doonto Ethiopia oo aan lahayn dekad. Inkastoo dadka qaar uu dhaliilay qaarna uu soo dhaweeyay kulankii iyo qodobadii ka soo baxay haddana waxaa su'aal la iska weydiinayaa sida qorshaha labada hoggaamiye ku hirgeli karo. Dhinaca kale ra'iisul wasaaraha Ethiopia ayaa markii uu ku laabtay dalkiisa waxa uu u sheegay TV-ga dowladda in arrimo muhiim ah ay ka wada hadleen madaxweyne Farmaajo ayna isku afgarteen. Waxaana uu xusay in sidoo kale sida uu sheegay ra'iisul wasaaraha Ethiopia ay dhici karto mustaqbalka labada waddan inay noqdaan hal dal arrinkaas oo dowladda Soomaaliya ay si kulul u beenisay markii dambe iyadoo sheegtay in aan laga wada hadlin wax ku saabsan midaynta labada waddan. Haddaba labadan dal ma waxaa u bilaabanaya waa cusub oo ay kaga gudbayaan sannado badan oo culad taariikhi ah ay u dhaxaysay oo ay ku bedeli karaan nabad iyo iskaashi iyo weliba wax isweydaarsi. Masalla jooga mise tahay waqtigii ku habboonaa xilligan in labada shacab uu u bilowdo
بق عصب أو كلسان إسكاشي إيا النبض كوادا نولان شو إسكاشي عين كيا أيو نقون كراكاسي سوالا هاس إيا كوكلة أيينو موضوع عمان تا إبرامج كا دود جمعها كو قادا ديجدونا وحا مرتي نوغوه أو برامج كا قيب قادان أي أمباسدور داهر محمود جيل وها وزير كا ورفافينتا دولادا فدرال كا سوماليا قد كا تلفن كا أيو كجرا برنامج كا كغان قيب قادان أيا بروفسور عبد إسماعيل سمتر أهنا بروفسور وحكالي جامعة عادو كويا لمريكن كا يوليبا ودكا كونفورت أفريكا أي سيدو كلا برامج كا قد كا تلفن كا قيب قادان أيا بروفيسور عبد السلام محمد عيسى السلوي او بر جامعه بريغ افريكا مقاله بوساس اما بونتلان ايا اسغون استوديوها بي بي سي دي لندن ايغو وهيليا دمانتين كوسو دواده برنامجكا ليغستياشا بي بي سي ودنا فريمها قورالكا يوليبا عدد اي برنامجكا كقيب قادنيان وحان ليغستيال ايدن كوسو دوينيا داوديال ان سؤالها عاد قبطان موضوع ان كوسابسن عاد كوسو ويدين كرتان سي توسا برتا فيسبوكا مرتدى برامجكا كقيب غليسا انتي آنان اوغودا غلين دودا اينا وحير ودا دقاي سنو واربحنتان سو سوعتا وكسابسان سفركي رزو الوزارة عبي احمد وكتغي صوماليا يقودو بضي اسلق غارين مدحدا دولة دا صوماليا يوليبا هدالكي رزو الوزارة ها اتوبية اوشيغي مركيو كلابتي ودنكيسا وحاسو جيدنيا عبدالساق حاجي عطوش kulankii ifahamka ahaa ee labada dowladood ay Muqdisho ku gaareen ayaa waxa ka dhashay buuq fara badan iyo waliba in fasiraad kala duwan laga bixiyo Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed ayaa markuu Addis Ababa ku noqday waxa uu dadka u sheegay in dowladda Soomaaliya isku afgarteen arrimo fara badan iyo waliba mustaqbalka labada dal sidan ayuuna hadalkiisa u dhigay weemdamo kazibuna yela kuma norbicha sahon wada hadalladan dhaxmaray waxaan ku heshiinay arrimo rajo badan nageliyay sida inaan si kumeel gaar ah isaga kaashano dhaqaalaha mustaqbalkana aan shacabkeena mideyno oo aan noqono hal dal oo dhameystiran waa in wadamada geeska afrika hadii ay suragal tahay ay noqdaan hal dal oo mideysan sida dubai ama mareykanka ama yurub taasoo aan ka heli karno faa'iidooyin ballaaran caalamkana aan uga yeelan karno awood gorgortan marka arrimahaas ayaan ka wada hadalnay hadaba taa macnaheedu muxuu yahay soomaaliya waa dal juqraafi ahaan ku yaala meel muhiim ah laakiin biyaha badda ee inta leeg ee soomaaliya ku wareegsan waxay noqdeen kuwa maalintii aan lagu arkin hal markab ma aha biyo la cabbi karo ama wax lagu beeran karo marka inaan dhahno dekad la'aan ayaan nahay dhibaato ayay nagu tahay mustaqbalka fog marka la eegana arintaasi dhibaato iyo waxyeelo weyn ayay nagu yeelanaysa karajin gudiyan tsar goji honwal iyo guddan yallo balse dawladda federaalka ayaa iyaduna si ka duwan sidaasi uga hadashay wixii Muqdisho ay ku gaareen labada dawladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo oo warbaahinta dawladda wareysi dheer siiyay ayaa sheegay in lagu heshiiyay in maalgelinta tikadaha soomaaliya ay iska kaashan doonaan itoobiya iyo soomaaliya balse faahfaahin dheeri ah kama uusan bixinin madaxweynaha iskaashigaasi waxa uu noqon doono ra'iisul wasaare xasan cali khayre oo asna norway kula hadlayay jaaliyad soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in dekadaha soomaaliya aysan cidna qaadan karin oo ay soomaaliya ku yaalaan welina waxaa taagan dood kulul oo Soomaalida ay isku dhex weydiinayaan warbaahinta gaar ahaan baraha bulshada walow dawladda Soomaaliya ay sheegtay in isafgaradkii Muqdisho uu ka dambeyn doono guddi isku dhaf ah oo dawladda Soomaaliya iyo tan Itoobiya ka socda oo sii faaqidi doona waxa ay tahay maalgashigan Itoobiya iyo Soomaaliya ku dhex mari doono dekada afar ah oo ilaa hadda aanan la cayimin magacyadooda isku soo wada duuduubo fasiraad badan ayaa dul hoganaya wax walbo ay isku afgarteen Itoobiya iyo Soomaaliya arrimaha sida weyn isha loogu hayana waxaa ka mid ah heshiiskii hore baarlamaanka Soomaaliya uu ku laalay shirkadda DP World ee Imaaraadka laga leeyahay iyo halka heshiiskaasi uu ku dambeyn doono Abdulsaq Haaji Atosh adiyad badbaasantahay warbixintaasi sawirka guud ee naga siinaysay arrimaha mowduuca maanta barnaamijka dooda ay ku saabsantahay ayuu inoo soo jeedinayay hadaba si markii hore bal aynu fikr kale oo dheeraada aan u qaadano gaar ahaan qodobada ay ku wada heshiiyeen labada hoggaamiye ee Soomaaliya iyo Itoobiya aynu dhageysano hadalladii uu jeediyay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsanahay in aan soo gaarnay level Itoobiya aan ka wada hadalno maxaan istari karnaa sidee u kala faa'iideysan karnaa Itoobiya maxay haysaa oo anaga u baahanahay anaga maxaan u baahanahay oo Itoobiya ay u baahantahay xaqiiqatan waxaan ka arkay prime ministerku wajii fiican
وأركو الصومالية إن سو جارني مال عن يجون وحتر كرنو يجونوا إيه وحنا تري كران مركا تاسع وحي كنتي صومالية وح وحن أوفر جرين كرنو وح عن يجا أي نجبة حين بعدما أي يهين لانلوك إيه إنت كذا الحين حان أنا الصومالية عن بقالوه عن كوكردين كرنا وحوي ودكده دكده هاسنا أنا ولا قالوا ما يصنوا يجون ولا قالوا ما يستانوا كل سنة لكن وحب لعبنا يا مركي حدي دكده هاني كوا جهينهين إنا يسبلاي قريان بقول مليون أو إثيوبيان أو عن دكده الحين إن درن يشرك هذا بدن يشخصيات بدن أو جناح ستة أي مال قشرة محيي لي ماشي أسمع حجوا كونسيومرز بدن يعجوجه أنا ومركا عد الله عدي مال قشرة دكده هنا أفكر يا ماحتا وحجعلها جعلها إنا كبتان بعدما أن سد حكون يسد بقول أو كيلومتر أن لين هاي أو حبت أقدر أفريقيا madaxweynaha soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo ayuu waha oo la hadlayay warbaahinta afka dawladda soomaaliya ku hadasha waa yahay intaanan u gudagelin martida kale ee barnaamijka waxaan jeclahay inaan ku soo dhaweeyo mikrofoonka wasiirka warfaafinta ee dawladda soomaaliya daahir maxamuud geelle saacadda wasiir aad iyo aad baad u mahadsan tahay waqtigaaga iyo sidaad nooga aqbashay inaad barnaamijka aad martida ahaan uga soo qayb gasho inta aynan u gudagelin saaxiibada kale barnaamijka qayb qaadanaya maxaad ka tagnay oo aad isleedahay waa raacin lahayd dooda ka hor xadi aad ma santigeen adiga iyo dhageystayaashaada iyo walaalaha deemaha ka qayb qaadanaya dooda runtii mowduucaas loo dhigay aad u wanaagsan yahay kaliya waxaan jeclaan lahaa marka laga hadlayo anaga iyo Ethiopia 16 bisha aan bashari wixii bulshadeega ama bulshada ka soo baxay iyo markii ka dambeeyay dawladda Itoobiya ka soo yeelay amarka ka diyaarinaya in si ka dhameystiran loo oo in adduunkiisa lagu joojiyo waxaan jeclaan lahaa anigu aqoonsan xaaliga ma aqaan in soo yeelay ma hooshayda ma aha inaan hadda hadal dib u riyaray Itoobiya inay ka hadlo laakiin jeclaan lahaa in warka aan la kala goynin oo dowladda Itoobiya sida tarjumaadka ku qornay waxa uu leeyahay sida Yurub oo kale uu ka hadlayaa sida Mareykanka oo kale uu ka hadlayaa sida Imaaraadka oo kale uu ka hadlayaa sida Afrika oo ka hadlayaa wadamada oo booqday oo ka hadlayaa sida Soomaaliya Eritrea iyo Djibouti iyo anaga oo Soomaali ah waxaan dhalaalahaa markii baasha ay wax iska shaabihi karaan Yurub Soomaali iyo Itoobiya ma shaabihi karaan waxa uu ekaan karo ama moogaliya karo wadamada geeska Afrika oo soo jira mar aan noqonayso wadamada isu kaashanay muuqaal haday bixin kartaa hal wadan isku noqday muujin karta laakiin isku soo duuduubo dadka Soomaaliya waxa ay ka heshay oo aragtida ay ku wadaagtay dalka Itoobiya waxa ay leedahay 16 qodob kuma jeed ka buuxa ka baxsana noqonayaan aragtida ay ku gaartay waye wasiir aad iyo aad baad u mahadsan tahay meelahaas fasilada ka bixisana dabcan way mudan tahay in dhug loo yeesho waye waa mahadsan tahay waxaan jeclahay inaan u wareego qadka telefoonka wadanka Mareykanka professor Samatar labada dal iyo labada dad soo kuma jiraan qodobadan hadii ay hirgeliyaan wax uun oran karo wanaag ayay salka ku hayaan walaal daahir uu salaamayay waxa isugu ka dambeeyay waagi maxkamadda soo dhawow daahir iyo dr selwi iyo dadka Soomaaliyeed waxa weeye waa war wanaagsan in la wada shaqeysto waxayse ka wanaagsan tahay in laga shaqeysto marka hadaan qaadno hadalka farmaajo uu yiri Mareykanka oo kale Yurub oo kale itihaad oo kale waa saddex meelood oo aad u kala duwan weeyaan oo in la fahmo Yurub wadan qura may noqon Mareykan waa wadan qura waxay ku heshiiyeen Yurub dhaqaalaha inay isku darsadaan in muddo fara badan oo laga yaabo 100 sanadood inay noqoto inay Yurub wadan noqon karto Imaaraadkuna way ka duwan yihiin taasi marka in la kala fahmo siyaabaha ay u kala yaalaan taasi waa koow talabaadna hadaan kaaga soo qaado Yurub laba wadan ayaa halbowle u ah waa France iyo Jarmalka waa European Union ka ma hay'adda Yurub salwaha dagaal baa xun baa kala dhex maray Yurub Jarmalka iyo Faransiiska Faransiiska waa la qabsaday Jarmalka qabsaday dhul bay kala haysteen bariga dalka Faransiiska ku yaala
si loo dhiso dhaqaalaha Yurub midayntiisa laba arrimood ayaa la yeelay. Mid waxa weeyaan Jarmalku wuxuu ka toobad keenay khaladkii uu Faransiiska ku sameeyay, dhulkiina waa loo celiyay Faransiiska. Marka haddii la doonayo walaaltinimada maanta France iyo Jarmalka ka dhaxayso oo ah baruusinka ugu weyna Yurub dhaqaalaheeda iyo dowladnimadeeda, marka ugu horreysa waxaan odhan lahaa dowladda Soomaalida iyo madaxweynuhu inay ka fiirsadaan horta ama is-aaminnimadii ma la dhisay, ilaan taasaa ka horreysay waxaan la isku darsanaya oo aaminaad ma timid Ethiopia iyo Soomaaliya dowladaheeda ka dhaxeeya iyo dadkeegaba ka dhaxeeya. Talabaad ma la magacaabay oo ma la qeexay danta Ethiopia waxay tahay iyo danta Soomaalidu waxay tahay iyo siday u kala duwan yihiin iyo sida la isugu keeni karo. Ta ugu dambeysana hadalkan ugu horreeya waxa weeye walaal, Ethiopia ciidamadeedu Soomaaliya ayay joogaan. Markii ugu horreysay ee African Union ku keenayay ciidamada Afrikaanka waxaa lagu saxeexay inaan wadamada dariskii hayna kasoo qayb gelin. Ethiopia iyo Kenya labaduba way iska soo qayb galeen. Daahir xamar ayuu joogay markii Ethiopiaanku Muqdisho qabsan doonaan iyadoon cidna u fasaxin. Marka waxa weeyaan haddii la doonayo jid cusub iyo hanaan cusub oo walaaltinimo in la dhiso, imika walaala lama ahee jidkii hal la qeexo. Laakiin Professor adoo iga raalliya, markii dambe laakiin sida la sheegayo dowladuhu ay sheegaan sifo sharci inay ku yimaadaan bay sheegtaan ciidanka Ethiopia. Waxa weeye walaal ma waxa la sheegayo mise markii dambe ayaa dabada lagaga soo daray oo cahdigii ugu horreeyay ee baruusinka ahaa African Union-ka la jabiyay. Taa iska soo dhaaf. Waxa weeye Ethiopia xamar bay dad ku laysay 20,000 ugu yaraan, dad fara badan oo Soomaaliya ayaa ku leeday wadamada ay golka joogto. Marka haddii sidii Faransiiska iyo Jarmalka la doonayo in la heshiiyo, horta Ethiopia waa inay dembiga qirataa kana toobad keentaa. Marka taa la keeno ayaa gogol xaarkii bilaabmi doonaa waxyaabaha kale ee laga tashanayo. Talabaada ugu dambeysana waxa weeye gobollada Soomaalida mid walba madaxdeeda marba Ethiopia u yeelataa, ama Puntland ha u yeelato, ama Galmudug ha u yeelato, ama Koonfur Galbeed ha u yeelato, ama Jubbaland ha u yeelato. Marka kooba toobadkeedka dabadeedna waa inay timaadaa inayna dowladaha gobollada midnaba soo faragelin karin Ethiopia. Markaasun baa laba wadan oo isbarbar yaalla oo wada xaajoonaya oo dantooda ka wada tashanaya la noqon karaa walaal. Waayahay professor, waa kugu soo laaban doonaa. Waayahay arrimahaasi laftigooda waan jeclahay inaan hadalka iraahdo, laakiin waxaan jeclahay inaan u wareego studio BBC-da ee London. Dr Cabdisalaam Maxamed Salwe studio la fadhiya, oo aad maqlaysay madaxweynaha hadalkiisii, sidoo kale wasiirka warfaafinta aad maqlaysay sida ay u difaaceen is-afgaradka Ethiopia iyo iyaga dhexmaray iyo qodobadii ay ka wada hadleen, iyo weliba hadalka professor Samatar. Adigu maxay kula tahay? Assalaamu calaykum waraxmatu llahi wabarakatuh. Bismillahi irrahmani irrahim. Ani waxaan qabaa horta hore waxaa muhiim ah in loo nool yahay waxa soo socda, waxa jooga keliya aan lagu mashquulin, iyo wixii tegey macnaha waxa joogayaan oolana wixii tegey. Waan qabaa professor Samantar, kelmadda uu leeyahay waa wax xaqaaway, wuxuuna ka hadlayaa waa wax jira, waa facts. Marka waxaan ku darayaa qodobka ah, horta hadalkii hadda uu yiri iyo 12-kii communique ay soo jeediyeen madaxda labada madax Soomaaliya Ethiopia waxa weeye waa afgarad weeye, manaa ma dhammaystirna kuwiila ma joogo. Kelmadda marka waxaa ku jirta oo qodob ah in la sameeyo technical committee, guddi farsamo guddigaasoo eegaya xaaladda. Marka waxaan qabaa horta waxaan waa soo socdaan, laakiin stabiska marka meelkas ha gaarto waa wax jira weeye. Marka haddaynu ka hadlayno waayaha dambe, waxa ay inoo fiican wadan ahaan Ethiopia Soomaaliya waa xaqiiqo weeye. Waxa weeye waa in aynu noqonno dal xaq dhaqaalaha wax wadaaga isugu yimaada, muxuu ahaa wax ay kala iibsada, waayo waxay hayaa baajita inaan u baahan lahay waxna anagu aan haynaa jirta iyagu baahan yihiin. Marka qodob ahaan waxaan qabaa taa iyada ah in xoog la saaro qodobka. Marka ah waa jirta taariikh xun baa kala dhex martay Soomaaliya Ethiopia, sidoo kale adduunyada mado badan bay dhex martay, dagaalkii labaad oo kale Jarmalka iyo Faransiiska iyo Ingiriiska way dhex martay, sidoo kale waxay u baxday Jabaanka atomic nuclear bomb meel lagu dhufto adduunyada mataqaana keliya ahayd waxay Jabaan xiriir ka dhexeeya iyaga Mareyka, waa kan xaqaa. Laakiin maxaa ka horreeya weye? Waxa ka horreeya waxa weeye in ay asturaan wixii ayna kala qaataan oo wixii dhaawaca kala gaaray ha noqoto, oo xataa matal marka laga soo qaado laga soo noqdo dagaalkii labaad dubkii jidkii dhaca kasoo kow
waxa la isku dayay dawladda Mareykanka kala duwan waxa isku dayday oo xooga saar Jarmal inay dhaqaalada kabto waxaan ku kordhiso xagga tiknoolajiyada xag dhaqaale nolol way bala waa tan qodobka dibsor uu ka hadlaya ah horta wixii inay kala mataqalna afsan marka soo noqdo xaaladeena in laga ah waxaan qabaa u baahan lahay inaan isku dhimaano inkastoo qodobka xooga aad moodo xooga dheereen ba ku jirta anigu sida hadda ii muuqata waxaad moodaa qodobka hadda la qoray sida fikir inkastoo ay lamaystirnayn xooga way dheereenaysaa waxa dheeranaya hadda ninka prime minister waliba howlaha uu wato hadda gobolada buu sawda maray qorshooyin badan buu bilaabay runtii horta aynu wax yar eegno laftigeed xaaladda uu ku sugan yahay hadda abiye muxuu ahaa doctor abiye muxuu ahaa axmed waxaad moodaa aad buu dheereenaya dheereynta waxaan ka wadaa waxa dadkii xornaa buu sii daayay muxuu ahaa xukun degdeg ahaa oo wax muddo harsanayd buu muxuu ahaa joojiyey dhinaca kale waataa eritrea heshiis la galay oo degmaleyaha badme oo muxuu ahaa ay kala heysteen oo dagaal dhexmaray dhowr kun qofood ku dhimatay u fasaxay oo muxuu ahaa heshiis unto heshiis loo gaaray oo la yiri waxaa iska leh degmo ahaan oo laakiin Ethiopia diiday eritrea marka xaaladaha markaa fiirisid iyo isbedel xoog leh uu dalka ka wado haddeer oo xag dhaqaalaha aad moodo waa dhaqaalaha xoogga socda 188 ilaa 10 baa lagu qiyaasaya sanad kasta dhaqaale inuu koriyo xoogga waxa korinaya waxa way waa dhaqaalaha waxa wada marka dawladda wada ma aha wax barnaamijka u badan marka wuxuu marka isku dayaa hadda inuu fasaxo dhaqaalihii inuu furo marka halka waxaad moodaa waxa way marka garan gartan wareegaysa iyo kalmadda socodkiisaas waxaad moodaa inuu ku jirto xawliga ku socdo waayahay hadduu asagu wadankiisii arrimahaasi uu u doonayo wanaag u arko inuu u sameeyo aad leedahayna degdegna waa ku jiraa soomaalida laftigooda markaad fiiriso gaar ahaan madaxda soomaalida heshiisyadii dhacay oo kale maxay u baahan yihiin inay eegaan oo qiimeeyaan ayaga qudhooda waxaan qabaa heshiisyada dhacay horta waxa ku ilo ma jogto oo hadda waxaan sugaynaa waxa meesha macnaha ay ka wadaan waayo hadda qodobada 16-ka qoran waxaa ka mid ah xuduudda in la sufro far la sameeyo marka waxaa haboon horta hore inaanu eegno maxaa inaga maslaxad inoo ah xoogaa waxaad moodaa cillad yar baa jirta oo hadda dadku aad looga dadiyo oo ah investment inay ku yeelato la gasho muxuu aha maalgelinta waxaa sheeg ku jira in maalgelintaas ay haleeli karto Ethiopia dhaqaalaheeda marka la eego mid ay kalo afar dekadood markaa tahadid waa buur wax ka weyn weye waayahay garhalaho marka doctor Salwe dareenkaas adigu aad qabtid ee dareenka Soomaalida kale ay qabto waxaan jeclaa inaan wasiirka u wareego Daahir Maxamuud Geelle wasiirka hore faafinta saacadii wasiir inkastoo codka iyo telefoonka markii hore naga googa'ayay waxaan rajaynayaa markan inuu nadiif noqon doono haddii ay jirto meel signalka telefoonka uu ku yaryahay meel ka fiican aad ku sugan tahana way fiicnaan lahayd si aan u maqalno codkaaga aan u maqalno si fasiixa waayahay waad maqlaysay doctor Salwe dareen yar buu qabaa oo ku aadan afar dekood in yar inay badan tahay dhaqaalaha ku baxayana uu badan yahay maalgelinta madaxweynaha Soomaaliya laftigiisa markuu la hadlayay arrintan ka hadlayana wuu sheegay in Ethiopia dhaqaale haysan Soomaalida dhaqaale haysan walaac caynkaasiya dowladda Soomaaliya ma u muuqdaa sidaasa uga jawaabaysaan dadka uga qancin kartaan arrintaas wasiir Geelle ma maqlaysaa waayahay wasiirka waa maasan yahay waxaan moodaa qadka telefoonka inuu yara cilada ku jirto waxaan u wareegayaa professor Samatar arrintaas ku aadan in adigu inkastoo aad hore mowqifkaaga noogu yara cadaysay laakiin dhaqaalahan meesha laga helayo iyo meesha uu ka imaan karo iyo heshiiskan siduu ku hirgeli karo markaad adigu aad eegto maxay kula tahay professor Samatar walaal mawliid doctor Salwe wuu mahadsan yahay waxyaabo fara badanna wuu sheegay marka ugu horreysa waxaan doonayaa inaan sii adkeeyo kelmadaha uu ku dhuftay carabka walaalkay oo ah ra-iisul wasaaraha Ethiopia waxa ku jirta quwad weyn energy waxaan af ingiriiska lagu yidhaaho iyo xawli weyn inuu ku socdo meelbaa u muuqata waxaan qabaa waxyaabahan uu wado hadday sidaa u sii socdaan oo inqilaab lagu sameyn inuu ra-yigiisu urin karo inuu noqdo dadkan la siiyo Nobel Prize for Peace waxaan la dhaho ama abaalmarinta caalamiga ee nabadda abaalmarinta caalamiga ee waddanka Norway laga bixiyay ku saabsan xagga nabad keenta marka waxa weeye energy-ga uu wado iyo meesha uu u socdo arkayo iyo Ethiopia doonayo inay noqoto halbowlaha Afrikada bari
waxa weeye waa arrin dhinac laga diirsado qof afrikaana hadaa tahay hadaa Soomaali tahayna waxa weeyaan qeyr kayba waxa sameeynaaye kuwaygi aaway faayigii urin lahaa energyga caynkaas ee Muqdisho yaala aaway abaabulki caynka ahaa dadka la isku dubaridi lahaa aaway qorshihii keeni lahaa strategic qorsha ah oo halbowla oo hori kara waxaas waayay professor Sabater aad iyo aad baad u mahadsan tahay waxaad moodaa in hadalladii labadiinuba aad sheegteen inay ku socdaan dawladda oo wasiirkii hadda qadka ku soo laabtay wasiir waxaan filay hadda inaad maqleysid su'aashii hore oo aan ku weydiiyay waxay ahayd walaac ku aadan afar dekadood iyo maalgelinta intaas leeg oo Itoobiya dhaqaalaheedana madaxweynuhu uu sheegay dhaqaalaheysan Soomaalidu dhaqaalaheysan xagee lacagtaas ka imaaneysaa oo kale walaacaas oo kale oo hadda professoradu ay qabeen iyo hadalkan hadda ugu dambeeya professor Samatar uu idin la hadlayo maxaad kaga jawaabaysaa walaalow hadda ma jecli inaan dadka aan daba kaco halkii la yiri dadkaana waa dad Soomaaliyeed waa wayaha Soomaaliyeed say dhameystirnay ka dhiiban karaan dalkii Soomaaliya iyo wixii Soomaaliya ka dhacay laakiin kale waxaan jeclaan lahaa in qodob loo abaaro leeyahay qodobka ay leedahay dabcan 16 qodob ayaa kumniga ku qoran waxaa kamid ah in la fududeeyo isticmaalka dadka iyo xoolaha midan in dowladashada la xoojiyo oo dowladashada wax laga qabto oo qosoriyada la badiyo oo taas anaga maslaxad weyn aan dadka Soomaaliya aan aaminsanahay inay ugu jirto qofka Soomaaliga hadda Soomaali Itoobiya way aadaan haddii sabab ay tagaan meelo badan ay maraan sharci darrada ku galaan dhibaatooyin ay la kulmaan haddii si sharci ah fiisa ku qaataan oo dowladooda ay ka warqabto oo dowladooda ay ogaanayso qofkaas meesha uu maray wixii dhibaato ah soo gaaray la soo tahay la taadan Soomaaliya inay tahay dadkan Soomaaliya hadda badeecooyinka ka dego waa dhuntiin siyaabo kala gedisan ayay ugu gudbaan ama dalka anaga dariska dhala ah taadii inta la sharciyay xoolahaas ay noqdaan xoolo la og yahay haddii aanba badeecad yihiin aanba maalgashi yihiin oo xagga tagay sharci la isugu yahay la helo waxay la tahay ama dowladda Soomaaliya la tahay inay dan Soomaaliyeed meeshaas ka dhala karto haddii dadkii inta la maalgeliyo dadka anagu aan leenahay maalgashigooda la wadaago haddii xoolaha loo baahan yahay shardi ma ahan dalka saasagu dalkiisa inuu maalgeliyo meelo badanaa maalgashi uu ma laha jinsiyad ma laha mabaadi kalena ma laha waa ribix doon haddii marka laga heshiiyo oo Itoobiya ay dadka dakada ka faa'iideysan lahayd ah anaguna aan ka faa'iideysan lahayn dabcan oo dakad ka soo la labiso ama wax laga dhoofiyo ama wax laga soo dejiyo dawladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya waxbay ka helayaan la Soomaaliya hadda iyadana xanuun kale ka imaanayo meesha ka muuqda laakiin waxaa ka garaabaya runti dad badan oo labada professor aan ahayn oo Soomaaliya inay ka qabi karaan shaki maxaa dhici karo dal labada dal way kala dad badan yihiin waana kala deganaasho badan yihiin waxa kale oo dhinacaas waxay tahay taariikhda markii dib loogu noqdo colaad markii la doonayo inay soo gabagabowdo guud ahaan dadkaas waa inay yeeshaan dana ay keeno marka ka bacdi inaanay isku dhicin taariikhda hadda si baa loo fasiraa meelo xanuun badan waa laga qaataa meelo kalena waa laga qaataa waxay la tahay marka inaan ku qasbanahay inaanan u xabisnaan xanuunadii shalay ta dhacay wax ka midan maanta ay dambeeyaan laakiin aan ka fikirno dadka soo socda Soomaalida ah in awooyaal iskhilaafay amba istiriray amba isdilay aysan u dabranaan ay u gudbaan nabad iyo nolol anaga maanta Soomaaliya waa ogsoon tihiin dal waxaanahay aad iyo aad shaqalaan ay ugu jirto dad waxaanahay dadkiisa dhalinyaro ay u badan yihiin dad waxaanahay dadkiisa qaarada Afrika meel kasta ku fidsan yihiin dad waxaanahay xafiyada adduunka oo idil iyagoo nolol raadinaya dambi raadinaya ay ku wada xiran yihiin laakiin sharci darro meelaha ku galay dadkaas waxay u baahan yihiin in loo abuuro mustaqbal loo abuuro shaqo loo abuuro dalkooda loo ilaaliyo dalkooda meelaha ugu dhow oo ka irbaanaan kalena waa kalluumaysiga oo hadda heshiis dhameystiran bay dhaba looga gaaray waan rajaynayaa inuu maalgashi xoog leh iyo dhaqaale badan ina ka soo xiroodo waa dekadaha waa beeri nafsadooda wax ka qabano oo maaragta waxaan ku leedahay beeraha marka wax ka qabanayna waraab aa lafdhabar u ah lafdhabarka ka saane waa biyo Itoobiya nooga yimaada anaga Itoobiya isdhexqaad badan iskaashi badan wadahadal badan ayaan u baahanahay hay-adihii dastuuriga ahaa adoo raalliga hay-adihii dastuuriga ahaa ee dawladdu ay lahayd amba ha noqoto baarlamaankii amba ha noqoto xukuumaddii amba ha noqoto madaxweynihii haddii arrimo ay isla og yihiin oo hanaanka heshiis markii la geli tago loo maray loo maro oo khubarada iyo aqoonyaha ka Soomaaliyeed lala tashado aniga waxay ila tahay inay arrinkaasi meesha ka saari karo ama yareyn karo
cabsida dad badan oo kala gedisan aqoon ahaan u kala gedisan degaan ahaan u kala gedisan oo Soomaaliya ay qabaan marka professorada waa soo dhaweyna aragtida gaar ahaan professor maxamed Cabdi Ismaaciil laakiin waa markii la wada fadhiiso oo hadalka la galo ayaa waxyaabaha uu ka hadlo idil xisaabka in lagu daray tahay laakiin aragti madaxweyne iyo aragti ra'iis wasaare wala madaxweynaha ra'iis wasaarihiisa oo ag fadhiyo oo aragti ay tahay waxa la muujiyay iyo rabitaanka mustaqbalka waxa la rabaa waxay la tahay intaas oo idil oo masuul mudiyada mamnuucna waayahay wasiir hadal aad qurux badan iyo waxyaal rajo ahayaad sheegaysaa haddii aynu kala saarno laba arrin labada qodob oo mid qodobka ku saabsan maalgelin iyo maalgashi oo hal qodob ah waa qodob in dekedaha Soomaaliya laga faa'iideysto Soomaalidu dhaqaale ka hesho shaqo ka heshona waa qodob Itoobiya waxay ognahay inay hadda isticmaasho dekeda Djibouti oo kale Soomaaliland dekeda Berbero kale oo isticmaasha dekeda Mombasa oo kale waxa isticmaala wadamo badan oo ku yaala bariga Afrika oo ka faa'iideysta laakiin arinta professoradu ay Hussein Soomaali badan walaac ka qabtay waxa weeye maalgashi waxa jirtay in hadda ka hor xataa Imaaraadka Carabta shirkad laga leeyahay maalgashi ay damacdeen ku sameeyso dekeda Soomaalida oo kale baarlamaanka Soomaaliya ku soo horjeestay oo kale Itoobiya in sidaasi si fudud ay ku hesho maalgashi inay sameysato ma ka qurxoonayd in la yiraahdo okay ka faa'iideysa dekedan dhaqaale lacagna la baxo adeegna halade kugu sameeyo dadka sidaas ku doodaya maxaad ku qancinaysaa wasiir maya waxa iga hoos baxday su'aasha ah mid aad tiri imaaraadka inay ugu celisaan jaclaalaha waa yahay waa telefoon waa maasada kugu celinaya laba arrimood ayaa isdul saaran oo heshiisada Itoobiya ama isafgaradba ha noqdo haduu doone ku jira waxa weeyaan maalgashi iyo in la iskaashado oo dhaqaale meel la geliyo oo lacag meel la geliyo waa qodob in Itoobiya ay ka faa'iideyso dekedaha Soomaalida Soomaalidu dhaqaale ka hesho shaqana laga helo ayana waa qodob waxaan ognahay in hadda Itoobiya oo kale ay isticmaasho dekeda Djibouti oo ay wax kale soo doogto waxna ka dhoofsato Berbero oo kale ay isticmaasho magaalada Mombasa oo kale dekeda ku taala waxa isticmaala wadamo badan oo ku yaala bariga Afrika Soomaalidu marka labadaasi qodob ma u furnayd inay kala doortaan oo ay intii maalgashi aan dhaqaaleba loo hayn heshiis la u gali lahaa in ay ka haboonayd in la yiraahdo okay Itoobiya ka faa'iideysa dekedaheena isticmaala wax kala soo dega laakiin heshiis iyo maalgashi iyo qodobo cusub iyo intaas heshiis sana soconaya in laga fakaro dadka caynkaasi ku doodaya oo kale maxaad ku qancisaa saacadda wasiir halkaas waxaan ku qancinayaa horta dekedaha oo aad sheegtay gabigood waa dekeda dhisan oo wadamadooda ay dhiseen ama shirkado waaweyn oo kale ay dhiseen taariikh dheer oo soo yaal ahna leh oo laga shaqeynayo in dekeda la aasaasay ama dekeda kooban ma ahan aysa wadamada wax ka degsada mise Mombasa oo kale Uganda waxaan ogsoonahay inaad looga tixgeliyo oo aad iyo aad u xiiseeyaan weliba deganaanshaha iyo nabadda kaalin ku yeeshaan waxaan ka soo jeediyay maalmo dhowaan inay ku hadlay wadamada bariga Afrika inay dekeda cusub oo hor leh ay soo dhisaan oo dalka Kenya ah dekedaha marka anaga laakiin wadagayna wuxuu ka gadisan yahay dekedaha oo markii aan maalgashiga aan sameynayno maalgashiga waxa la mawaakala gadisan yahay dekeda Soomaali loo dhisay iyo deked wadamada geeska Afrika inay wax kala dagaan loo dhisay maalgashigu waa kala balaaranaya waxaan ku jiraa habka ay wax loo maamulay xataa waa kala gadisnaanaya laakiin lahaanshaha iyo siyaasadda iyo go'aanka ma dambeysa waxa iska lahaanay dekeda dalkii dadka oo dalka ay dekedaas laga dhiso Soomaaliya waxaan soo ogaatay dekeda kaliya ma aha dekeda intan dhisay la deynayo waa yahay laakiin wasiir adag raaliya professoradu ay raali ahaadeen dawladda Imaaraadka Carabta heshiisiyo shirkad laga leeyahay oo DP World yiraahdo ayaa Berbero heshiis la gashay Soomaaliland iyo Itoobiya oo maalgashi baarlamaanka Soomaaliya uu laalay arintii madaxweynaha horta la inuu ka dhiga sharci boosaaso oo kale waxaa jira Puntland in heshiis ay la gashay shirkada Imaaraadka Carabta laga leeyahay maxaa shirkadahaasi diidaya iyo dawladda Imaaraadka Carabta iyo cid kaleba in heshiis gasho Itoobiyan u fududeynaya walaal aad iyo aad ay u kala durugsan yihiin waxaan rabaa dadka dhageysa inaan dib ugu celiyo dawladda Soomaaliya iyo baarlamaanku markay ka hadlayeen arrinta dekeda Berbero ma aanay diidin heshiiska laakiin waxaa la diiday heshiiska inaan lala gelin cidda sharciga u lahayd ee arrimahaas inay heshiiska ka gaarto oo jaangoys iska lahayd ee dawladda Soomaaliya ah
ما حامك إلى دولة بحياة ركاس كلا هذبركة هشيس كقدر بديس دولة مرة كمان هذا لكن وحيك هذا شيء يا هشيس نوع عنه للجلي كرا لكذا بربرة للجلي كرا مدة بوساسة للجلي كرا ذكر السؤال الصمين كرا لكن واحد ذكره كعذر أو مالقش الدبدة عم بده ولا ده هنقضانه وحكى قبل قاضنا يا بشر كده وأوين عالمي هنقضانه بده شقده كله ودولته ده ماشي عاد بدو مع سنتهاي ساعتي وزير ويا ومع سنتهاي دار محمود قال وزير وكوس الله عبده أنا بروفيسور سمتر يا دكتور سلوان فعلي قال هذا ويا لقيت ياش عن أوريجا هاتن رأي جود على هاتن وقوس دبي قيب كم بدان عن سودا يا هاتن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحسن فنح وشوغة قال كعيو كنتي آد إياد أيان أبغادينيا هنا ديرقلينيا هشيسكي تاريخيها رئيس الوسارة إتوبية يمدحوينها الدولة الفترالكا الصوماليا كل إحمرين مغدشو وحان الرجينيا إنو نقضو ميد مردالقا أو أمد الصوماليا فإيدا وين كنحل دونتو ونا ماشا كسار الدونو أذا ودي iyo mid madawgii soo jireenka ee dhex yaalay labada dal waxaan filayaa in uu noqon doono mid laga dhaxli doono isku soo dhawaansho daris wanaag amni iyo ganacsi wanaagsan labada wadan ay iska kaashan doonaan waxyaabo fara badan oo aysan hore iska kaashan jirin magacaygu waa xayaad aragsan waxaan ka soo hadlayaa wadanka Djibouti hadaan reegayga ka dhiibto barnaamijka dooda ee jimcaha galabta ee runtii heshiiska dhexmaray madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo iyo raisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed runtii heshiiska waxa ila tahay inaan Soomaalida wax dan ugu jirin maxaa yeelay Ethiopia waa wadan awood leh waa wadan dhaqaalihiisu sareeyo saaxay tahayna aniga waxaan aaminsanahay Ethiopia in ay rabto khayraadka dhulka Soomaalida uu Ilaahay dhigay ee badaha waaweyn Soomaalidu leeyihiin iyo tikadooga dabac weyn ayaa ka galay runtii waxaan rabtaa in ay khayraadka Soomaalida ay Itoobiya ka qaadato in sida aan hadalka rais wasaaraha ka dhidhansanayna waxa oo jiray inuu rais wasaaruhu yiri mustaqbalka waxa ay noqon doonaan Soomaaliya iyo Itoobiya hal wadan taasna runtii waxa weyn arin aad u adag markaa anigu waxaan aaminsanahay in Itoobiya inay rabto waqtigan casriga inay Soomaalidu noqdaan maxmiyad inay u noqdaan wadanka Itoobiya aad baad u mahadsan wayahay aan aad u maasiin dhigistiyashaasi fikradaha kala duwan qaba martida intaan markala u wareegin waxaan jecelahay dhigistiyashu aad bay u farabadan yihiin qaar kood su'aal ayay qabaan qaar koodna ra'yi bay soo dhiibteen dhigistahan su'aal ayuu qaba aan idin maqashiyo magacaygu waa Ibrahim Abdirahmaan Maxamed Ciise waxaan joogaa magaalada Muqdisho ugu horeen waxaan salaamayaa daadiyaha barnaamijka Mawlid Haaji Cabdi iyo martida barnaamijka aniga waxaan qabaa laba su'aal su'aasha ugu horeysa waxaan weydiinayaa martida barnaamijka ee dawladda ka socota dawladda Soomaaliya waxay sheegtay booqashadii raisul wasaaraha Itoobiya uu ku yimid magaalada Muqdisho in ay heshiis 4 dekadood maalgashi dawladda Itoobiya ay kula heshiyeen madaxweynaha Soomaaliya oo arrinkaas ka hadlayna waxa uu sheegay in Itoobiyana aysan aktiheen Soomaaliyana aysan hayn maadaama Soomaaliyana aysan qarash haysan Itoobiyana haysan Itoobiya waxa waa maxay maalgashiga ay Soomaaliya kula heshiisay su'aasha labaad waxay tahay aan weydiinayaa guud ahaan Soomaalida Itoobiya hadii uu arrinkan suurtagal noqdo maxaa ka dhalan kara waxa su'aashaas waxaan weydiinayaa bartida barnaamijkan qubrada salaam aleekum waayahay waxaan filayaa su'aasha wasiirka ku socotay inuu hore wasiirku uga jawaabay marka dhageystahaas waxaan filayaa in barnaamijka uu la socday oo wasiirku naga qanciyay taas laakiin qaybta labaad ee su'aasha waxaan jecel inaan u wareejiyo professor Samatar walaal waxa weeye nin Soomaaliya oo loorin jiray Allah yarhamee Cabdullaahi Sultaan Timcade ayaa wuxuu yiri gabayadiisa waxa kamida mar hadaanad xamoon dunidu waa mooyi dabadeed hadaanad marka hore ka baaraan degin waxyaabaha had ku dhaqmasid mar dambe ku dhaaftay baad aragtaa marka waxa weeye hadii maalgashi la gashanayo madaxweynuhu yiri Itoobiyana ma haysto Soomaalina ma haysto maxaa u diiday dawladda Soomaaliyeed intay labada lugood isku duwato iyadoo hay raadsato waxa ku raadin kartaana hadii iyada gudaheega hay nadiifiso goboladii la hantiyo wadankii oo dhan la jiheeyo taasi waa taasi weeyaan tan labaadna waxa weeye wasiirku xiliyaan loo maxbuusi aan loo noqon wixii hore dhacay taariikhduna waxay tidhaahdaa wixii hore dhacay hadaan wax ka baran mar labaad ayay ku karbaashtaa marka waxa weeye hadii la doonayo in walaaltinimada cusub la abuurayo iyo maalgashiga waxaan laga wada hadlo waxa weeyaan walaalkii loo xiriyo aadna soo qoyso bal waxay ku sugan yihiin dadka Soomaaliyeed ee degan Itoobiya gudaheega in la saamo labada madaxweynaha raisul wasaaruhuna waxay madaxweynuhu marka hore aan shirkan la gelin in istaraatiijiga waddanka
maskaxdii wadanka ee qeexay meeshaynu u soconno sidaynu doonano in laga sii baaraandego laakiin se iminka hadii la yidhaha commission baa la abuuraya ama guddi baa la abuuraya oo lagu dhex daato tafaariiqdii lagu daato waxyaaba dhibaato leh ayaa ka soo bixi kara walaal ka ugu dambeysana waxa weeyaan haddii laga hadlayo maalgashi arrintii dubayna way ka hadleen dadku soomaalida ee berbera maxay ku dhacday haddii soomaali loo naxariisanayo soomaali laga hadlayo in maalin dhowey dowladda dhexe ee muqdisho joogta hay soo saartay bayaan odhanaya heshiiskii european unionka midowga yurub laga galay 4-5 sanadood horteed ee ahayd gobolka waqooyi ama somaliland la yidhaahdo in kharashkiisa la siiyo ilaa gooni loo siiyo si maalgashi gudaha loogu sameeyo ee iminkana dowladdu leedahay waanu kala soo noqonaynaa mana rabno oo ingiriiska iyo european union isku iminka ku diideen waxaad arkaysaa fahmad weyn oo xamar taala dowladda inayna jirin oo ka fikirasa sidii waddanka la isugu keen lahaa aayaha wanaagsan iyo walaaltinimo la dhisana loo qeexi lahaa tafaariiqdii ayaa lagu lumayaa walaal waayahay waayahay balse samatar aad iyo aad baad u baahsan tahay saacati wasiir inkastoo mawduuca ay ka yara baxsan tahay laakiin haddana qodobkaasi professorku soo hadal qaaday tafaasiil haddaad kooban inaga siiso walaal waxaan jeclaan lahaa khadiya jeclaan inaan ilaano topiga aan ka hadlaynay topiga laga hadlayay hadda wuxuu ku saabsan yahay communikeegii halkan ka soo baxay laakiin haddii laga hadlayo walaal iyo maxaan ku yidhahdaa dowladda dhexe iyo somaliland u dhexeeyey iyo marxaadihii soo saray iyo dadka soomaalida gaar ahaan dowladda dhexe siday ugu heelan tahay inay walaalaha waqooyiga ee ma somaliland inay wax la qabato iyo barnaamijkaas waxay ila tahay inuusan fangan noqon karin barnaamij kale laakiin inta kale yan ogaa waxa ay tahay wixii horumar ah iyo wixii dhaqaale ah in lagula siman yahay haddana barnaamijkan walow aanan rabin in kan kala dhaxlo haddana diidmo maaha ee waa habmaamul iyo hanaanka loo maamulaa hadal wada hadal iyaana ka furan waana wax haddii ay qalad ku soo baxo la sixi karo laakiin wadahadallada iyo waqooyi iyo koonfur iyo somaliland iyo dowladda dhexe iyo meesha ay wax marayaan iyo sida ay tahay iyo dadaalka dowladda dhexe ay samayso waxay la tahay dhowr doodood oo cusub oo dhowr maalmood ah inay u bahaan waayahay wasiir aad iyo aad baad u mahadsan tahay intaan u gudin doctor salwe waxaan jeclahay dhegeystayaasha qaar ka mida qayb labaad inaan idin maqashiiyo magacaygu waxaa waadan kulbiye xawakiin oo joogta magaalada hargeysa waan soo dhoweynayaa booqashada uu ku tegay sarwaasaaraha etoobiya abiy axmed oo ku tegay magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya aad iyo aad baan usoo dhoweynayaa waxaana filayaa kulamada ay wadayaasheen madaxweynaha farmaajo inay noqdaan kuwo taariikhi ah booqashada ahayna waxay ahayd booqashadii ugu horeeyay ku tegay booqasho taariikhi ahayd waxayna caddaynaysaa inay soomaaliya hana qaaday waxaan kaloo filayaa heshiisyada waa saxiixdeen inay noqon doonaan kuwo taabagala oo taabaqaada iyo ganacsiga iyo iskaashiga ay wada yeelanayaan inay soomaalida faa'iido badan ugu jirto ayay ila tahay sidoo kale laakiin balse dadka soomaalida waxaa walwalgeliyay hadalkii uu kaga dhawaaqay markuu ku noqday dadka etoobiya uu sheegay inay dal qura wada noqon doonaan laakiin lama aha inay wada noqonayaan dal qura waayo waa laba dalo geeska africa ku wada yaala oo laba dalo geeska africa ku wada yaala oo kalena laba baastabool oo kala gaara iyo xuduudo magacaygu waa roble maxamed xuseen waxaan joogaa magaalada garowe ee puntland haddii aan fikrigay ka dhiibto barnaamijka dooda jimcaha ee galabta waxaan anagu dowladda soomaaliya u sheegaynaa shacab ahaan inaysan waxba noo qarin ama waxba dee wax mugdiya aan hoos aan heshiiska lagu gelin waxaan rabnaa wax waadixa oo banaanka lasoo dhigo oo dadko dhan la tuso oo ladhao intaasaa lagu heshiiyey dekadaasaa lagu heshiiyey anagu intaasaan yeelanaa iyagu intaasa yeelanayaan faa'iidadaasaa noogu jirha barnaamijku hadba meesha maray inay nala socso laakiin wax mugdiya in shacabkii laga dhaadhiciyo ma rabno waxaan rabnaa wax waadixa in dadkii laga gado ama dadkii la fahansiiyo anagu waa rabna ma diidani in dekadihii si ganacsi ahaan ama dee anala ka kariisto uu dakhli laga soo galo laakiin dee wax waadixa baan u baahannahay in bulshadii loo soo godiyo ama shacabkii laga dhaadhiciyo ama shacabka loo sheego waa hagaag aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhegeystayaasha qayb ka mid a ayay ahaayeen oo ra'yigooda soo dhiibtay waxaan jeclaa markaan studiyaha BBC-da London inaan u wareegay doctor Salwe waad maqlaysay dhegeystahan ugu dambeeyey oo inkastoo wasiirka uu nagala joogay dowladdii oo uu ka jawaabi karo sida loogu baahanya in dadka wax lala socosiiyo waxyaalaha la isku afgartay iyo qodobada 16 qodob la ka kooban iskaashiga iyo dhinacyada kala duwan marka si guud loo hoos galo oo si loo dhuuxo ma u baahan tahay inkastoo madaxweynuhu uu sheegayo baarlamaanka in la horgeyn doono haddii heshiis laga dhigo
ما هو بحنتها يسمع له إنتي ملاحظي هذا يأذنك أقوي هنا تلد من الديبتان هذا يا بروفيسور سوماتري أقوي هنا ذا كله ما لها أباهن إن أي دولة دبو في رسو يوحي لها ولا علاقة به إنت إني مهم تها إني دقيسته مكون مقطع واجت توه مقطع وحوي أرتر مرخد في رسو سيدان تعي عن شجع وحوي وحوى كملكه أنا وحوي ما حتى memorandum of understanding tabaa balla ma jirtaa laakiin walaac ba jira dhageystay walaac leeyahay dhageystay hadda ugu dambeeyay waxa leeyahay ina waxaan halka qarin baarnaa xitaa afrida dakood lama sheegin xitaa may taayda wajta wa baad dahayba hadda eegtid ama muha social media hadda website hadda eegtid ku xog leh ba jira ku xasna wax ku jeesan yahay ee tikada iyo wax soo baxay marka halka waxa muuqata runtii baqdin xog leh waan qaba hal baan qaba haddii aad u fiirsana dawladdu waxan qaba inay arta aad uga fiirsato aad eegto anuu shakhsi aan hadaan ku dar qodobka ah waxaan islaayay wax ka weyn baa jira Soomaaliya Ethiopia wada eegto inaga eeg qodobka waxa ku sartaa lafti haddii aad fiirsid waxa ka maqan wixii inaga aanu lahayn inay dhufino sida milixda kaloonka waxyaabo badan oo dalkeena leh baa jira Ethiopia aan u dirno kuma jirto mashtal marka waxaad moodaa dantii Ethiopia oo kaliya baa xoogeeda socda Ethiopia ma haa awoodi karta waa baqdinta dadku haysato weeye wasiirka markii aan weydiinay su'aashaas wasiir aad u mahadsan tahay doctor Selwa Soomaalidu maxay ku bedelaneysa maxaa faa'iido ugu jira hadii heshiiskan heshiis rasmi ah oo noqdo baarlamaanku oo hirgeliyo dawladdu ay u meel marto qodobadan hadda is afgaradka koowaad maxaad ku bedelaneysa adinku walaal hadda waxaan ka hadalnay waxa waaye madax aragti is dhaafsatay heshiiskii iyo hadaladiisii iyo qodobadiisii iyo khubaradiisii weli ma aanay bilaaban dadka Soomaalida ee mas'uuliyiinta ah dad aan dalka iyo dadka la socon ma ahan waxaan u dhufin Ethiopia waan ogsoonahay waxaan ka soo dhoofsan waan ogsoonahay maxaan ku jiraadaa oo aad iyo aad xoolo ay kamid yihiin xoolaha kelinka shaqada qaar badan oo kamid ayaa dalka Soomaaliya laga dhoofiyaa kaluun iyo cusbo iyo waxyaabo ka badan badeecooyin Soomaaliya ka daga Ethiopia hadda galo laakiin waxa kale oo rabaa inaan ilaahdo waxa ay tahay dowladda Soomaaliya marxaladda heshiiska markii loo gudbo waxay heshiiska ugu gudbi doontaa iyadoo qaran iswataa waxaan kaga jeedaa baarlamaanka kaalin lahaanayo golaha wasiirada kaalin lahaanayo aqoonyahanka Soomaaliyeed ayaan loogu simi doonin fariin warbaahineed inay uun soo gudbiyaan oo tashi la sameyn doona dhaqan sooyaal oo arrinkaas ku aadana waa u jiraa waad ogsoontihiin alba ka hor maxkamadda adduunka waxaa la geeyay dacwadii Soomaaliya aqoonyahan Soomaaliyeed oo meelo badan oo dibadda dawladda ka tirsanayn oo arrinkaas loo idmaday oo ka shaqeynaya ayaa jira khubaro Soomaaliyeed la tashada ayaa jira diblomaasiyiin Soomaaliyeed la tashada ayaa jira marka dawladdu ma noqonaysaa kaliya duul waxay noqonaysaa dawlad ee qoyaankeeda wadato ee maamul goboleedeeda wadato baarlamaankeeda wadato xukuumadda horbaxto khubarada intay heli karto adeegsato arrinkan waan dareemaynaa inuu yahay isbeddel mugle oo macna weyn leh oo dadka Soomaaliya ay ku kala aragti gudisan yihiin sida kale ee arrimahaas loo meel mari karno waxay tahay in wada tashiga la ballaariyo marka professorada hadalkooda iyo doodihii bariyahan oo idil aan ka qayb qaadanayo intaan ka fahmo waxa ay tahay arrinka talagalin badan ka sameey wayna helayaan taas aniga dawladda ku metelo dawladda talagalin badan maamulada maamul goboleedka ku aadan meelaha ay joogan laga hirgeli doono aqoonyahanka dibadda oo ka jira Soomaaliyeed ah iyo baarlamaanka dastuur ahaan u leh golaha wasiirada soo bilaabida u leh madaxweynaha dhameystirka u leh intaas waa wax la isla qaran isla socda ay arrimaha noocaan galayo dawladda Soomaaliya madaxweynaha hoggaamiyana arrinkaas ka go'an aan ku daray marka qodob baan ku daray qodobkaasi uu ma taqaan hadda ka jawaabay qodobka marka aan ku daray raacinay waxay tahay horta ugu horeysa arintan walwalka waxa keenay sida haday dhowr jeer lagu celiyay afar dekadood xoolana ayna u ahayn laakiin waxaan ku daray horta hore waa wax muhiim ah loo baahan yahay waa ku hambalyeynayaan inuu lagu hambalyeeyaan qabaa madaxda dr abiy iyo madaxweyne maxamed farmaajo in lagu hambalyeeyaan qabaa oo arintan iyada ah waa wax muhiim ah loo baahan yahay inaga laba daris baynu nahay oo subaahanahay wixii hore colaada ahaana in la masaxo la dhaqo aad baa lagu baahan yahay qodob kale waxaan ku daray oo muhiim waxa weeye oo baahan inaga dalka Soomaaliya oo baahan investment inay ku sameeyso maxaa dekedo ma ay baahna Soomaaliya gaar ahaan u fulaacato oo wixii kale marka Soomaadu dir lahayna ay dirsato sidoo kale ay u fasaxdo Ethiopia in ay u noqoto dad meeshay madqal ka gaarto waayo hadda sida hadda la hayo waa Djibouti oo kaliya weeye waxa hadda socda heshiiska hadda Ethiopia ay la gaartay Eritrea inay dib ugu noqoto doonaysa Eritrea
inaga la sidoo kale inaan la gasho waa u baahanahay maadaama la isu baahan yahay in la masaxo wixii hore la dhaqdhaqo heshiis fiican la galo laakiin Soomaalidu iskaashi la wada galo Soomaalidu laakiin iskii la xur raastaadka wada waayay waad mahadsan tahay waayay mawduuca ugu dambeey qaybta ugu dambeysa barnaamijka waxaan jecel lahayn inkastoo wasiirku uu ka hadlay oo laakiin madaxweynaha Soomaaliya arintaasi uusan ilaa hadda ka jawaabin ra'iisul wasaaraha Itoobiya hadalkan ayuu jeediyay waxaan jecel labada professor inaan ra'yigooda weydiiyo weem demo kazibuna yela kuma nor bicha sayhon wada hadalladan dhaxmaray waxaan ku heshiinay arimo rajo badan nageliyay sida inaan si kumeel gaar ah isaga kaashano dhaqaalaha mustaqbalkana aan shacabkeena mideyno oo aan noqono hal dal oo dhameystiran waa in wadamada geeska afrika hadii ay suuragal tahay ay noqdaan hal dal oo mideysan sida dubai ama mareykanka ama yurub taasoo aan ka heli karno faa'iidooyin ballaaran caalamkana aan uga yeelan karno awood gorgortan marka arrimahaas ayaan ka wada hadalnay hadaba taamicnaheedu muxuu yahay Soomaaliya waa dal juqraafi ahaan ku yaala meel muhiim ah laakiin biyaha badda ee inta leeg ee Soomaaliya ku wareegsan waxay noqdeen kuwa maalintiiba aan lagu arkin hal markab ma aha biyo la cabbi karo ama wax lagu beeran karo marka inaan dhahno dekad la'aan ayaan nahay dhibaato ayay nagu tahay mustaqbalka fog marka la eegana arintaasi dhibaato iyo waxyeelo weyn ayay nagu yeelanaysaa karajin gudiyan tsar goji honwal iyo guddan yallo Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed oo telefishinka wadankiisa la hadlay ayuu ahaa Professor Samatar ayaan jecel inaan siiyo hadalka inta badan dooda ka dhaliyay Soomaalida dhexdeeda Ra'iisul wasaaruhu uu ku leeyahay mustaqbalka waxaan noqon karnaa hal dal inkastoo dawladda Soomaaliya wasiirka uu ka jawaabay barnaamijka qaybtiisa horna kaga jawaabay laakiin adinka waxaan jecel Professor aqoonyahanka Soomaalida ahaan sidee Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ugu dhiiran karaa hadalka caynkaasi oo kala isoo koob adoo aad u mahadsan professor Samatar hal daqiiqo waxa weeyaan waxay ku tusaysaa kalsoonidu isku qabo iyo dawladdiisa iyo dadkiisa oo ku qabo ayaa muujinaysa prime minister Ahmed inuu staa hadli karo markan soo dhaafno wasiirkeena wanaagsan afkubaatigiisa waxa weeye meeshan waxa taala ubu Soomaaliyeed ba taala oo balansan oo suuqa taala marka waxa weeye dhowr qof baa la isku yareeyay waan ni dhageysanna waan soconna taasi wax weyn ma keenayso waxa weeyaan inay dawladdan la timaado iyadoo dadkeega kaashanaysa strategy halis ah oo qeex sameeyay inuu soconno waa sidoo doktor Ahmed oranayo weeye teena qeexasa sidoo professor Salwiil yiri sheega sadanteenu waxay tahay waxaan dhoofinayna waxa kale xuduudan intaan taala sel la kamayn il aaminaad la abuuro ayaa wax walba ka horeysa labada dal iyo labada dal inay aaminaan hadayna aaminaadaasi ku dhisnayn taariikh run ah waxa weeyaan waxba la isku qarinaya Ahmedna meesha uu socdaan inii sheegi waxa uu socdaa waxa weeyaan dawlad Itoobiya oo heybad weyn leh oo haduu helo Nobel Prize kana si qiimo ee galbeed iyo cid walba isaga dhageysan doontoona Soomaali dhageysan marka strategiga hadii dawladda Muqdisho joogtay ka leeyman weydo waxa weeyaan hal bacad lagu lisay noqon doonta waana nasiib wallahi waa maasan tahay Dr. Salwe horta professor Soontar kalmadiisa waa wax jira waxa qawaya waa Ahmed Khalama saxwi anoo dhinac kale aan ka eego hadal waa markii baa la yiri horta ninka kani audience ka ula hadlayay ahaayay weeye Itoobiya buu la hadlay wuxuu gadayay siyaasadiisa oo maalmaha aad boodi sidaan hawli aan sheegay xawliga ku socda khatarna leh runtiina xataa urrada isaga ka tirsan TPLF-ta hadda sidaan war ku hayn xogaa waxaad moodaa kunuux wax ka dhaxaya oo mataqana shida markii la eego dhinaca la eego waxaan qaadan lahaa anuu markuu leeyahay hal wadan baan noqonayaa macnaheedu ma aha Soomaaliya Itoobiya hal dal inay tahay waxa weeye heshiis baan naga dhaxaynaya wala tan laga dhaxaysa dhalasha naga dhaxaysa waana wax jira weeye sinjad markii liyaado digaa markii liyaado dhaqaale iyo baahi aan soo qabno marka anuu dhinacaas aan u qaadan lahaa professor Soontar waa ku raacsanay waa sax weeye laakiin yaa kala aan weydino waaya waa aad u baahsantahay waqtiga aad buu arir lagu noqday wasiirka waxaan filayaa wasiir hore waad uga jawaabtay su'aashaasi kugu celimayno horena waad uga soo jawaabtay aad iyo aad baad u mahadsantihiin ambassador Daahir Maxamuud Geelle wasiirka warbaahinta dawladda federaalka Soomaaliya oo barnaamijka qadka telefoonka uga qayb qaadanayay magaalada Muqdisho ayuu ku sugan yahay professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo falanqeeya arrimaha Soomaaliya ahna professor wax ka dhiga jaamacadda ku yaala Mareykanka iyo Koonfur Afrika dalka Mareykanka ayuu ku sugnaa oo telefoonka barnaamijka qayb qaadanayay studio-da London waxa ay la fadhiyay Dr. Cabdisalaam Maxamed Ciise Silwe oo ah professor ama bare ka tirsan jaamacadda East Africa ee Puntland
aad iyo aad baad u mahadsantihiin barnaamijka waxa soo saaray Cabdinuur Sheekh Maxamed dhageystayaashii barnaamijka ka qayb qaatay iyo kuwa kale aynu fursad u weynana aad iyo aad baan ugu mahadcelinayna waa inoo caawa hadii aad leedmo sagaalka fiidnimada ka horeysa waa Muurid Xaaji Cabdi oo idin leh nabadgelyo